السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كسو دواذا ولاشين ومرابات انكسو نقطي سو مالوين انت هبين وتهبين ونقصن انت زمان وتهبين ونقصن وإن سلامي من البدون دعلي ذاك جوكتان وحمشان ربا كليب كانين الوهلو سو مالي دا قبلها الصوماليات أم غيو ينك الصوماليات أو وحسي أنشح دره حمانه أو وانا كجرن أو نطلق ما هو يو ينكا المهلا لقد دلي أوكي صومالي أي ساد أكتهين با قربهان صومالي دا ميرو بيكو رفاسن تحي ودن كيني نرقبا كجر ودن ماذا أنا أسوق حنين نرقبا كجر ودن كيني بلايا قرحين هايسو وواتين قفل بوكسو عرري wada madanaan u soo loo soo wada haawina dhibaatadeeda ma yaro. Okay, Soomaaliya sadu ogtihiinba wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo meel kasta dunida Amerika dhan isku darkana dhiyaya dunida Amerika waa ogtihiin xabada ciyaalka Soomaalida, wiilasha Soomaalida, darooga, balaayo, midka banaanka lagu gowracayo, kan midida la gelinayo, kan xabada lagu dilayo. Okay, Soomaaliye waxaad ogaataan maalin walba hooyo Soomaaliyeeda ooyna aabba Soomaaliyeeda ooynaa aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed markay ooynayaan annaga Soomaalida kala hadii maanta la dhahay dariska ama maama Soomaaliyeed wiilkeeda la dilay waxaa jirta hooyooyin ana aabooyinka ma sheegayo aabooyinka ma sheegayo aabooyinka qabrigay tagaan hadii ninki wiilkii dhintay la duugay meesha kusoo duugaan way kasoo tagaan. Laakiin kiliibkeyga maanta waxaan rabaa inaan ugu hadlo aan ku canaanto hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo u tagaan hooyooyinka kale oo ciyaalkooda la dilay. Hooyaa u tagee wiilkeeda la dilay oo wiilkeeda mushalay horteeda bilaabo lagu geliyey ama ayadoo shopisantaka la socoto ama daaqadeeda lagu dilay ama baag gurigeeda gadaasheeda lagu dilay ومدلي كلي اما سو ديك بحي اوتخت اما هرتي سي بنا تاك بحدي اما دكتور كي امبولانس كي لا راهدي هرتيدا انا فت كو كنفوا صومالي وان دريم كرنا هويدا سحنون كي لا دهي وان دريم كرنا وخي اي فيل غرانيسو هويداس مركي دكتور كي كسو نقوتو ويل كي لا دل اد مقشت اديغ هويو صومالي وا عرريسين صومالي قلدا سميسين انت دس اروب ستين ونمو البابا عبايت وقدم بيس اوكشت خار هاتا ادمارت ادقعمها دهبك يو قورتين دهبك بيس ستين ادخوي ذات صومالي وتكتين ميقاس عدو تكتين وهوي ذات صوماليات ايالك مرقد كلا ايالكين نسو ذا حريت ستين اد ادين هوي ذات صوماليات قرقي ميلاكي استاقي سمالها بير كذي احيران بير كاي لحظو حيران طاي meelay jirta wiilkeedii qorto dheeraay oo 20 jirkahay ama 28 jirkahay ama 20 jirkahay ama 16 jirkahay ay ku soo caana beesh ay ku soo rafaadi ay baraf kaan iyo roob kaan ay dugsiga geynaysi macalada meel lagu carreysi iskuulka ay geynaysi markuu soo madax qor soo qaaday baruu caawinay isdhaxday horteeda lagu gowracay waan dareemi karnaa hooyada Soomaaliyeed dhibaatada ay dareemayso, xanuunka ay dareemayso, caloosha say ugu ooyne, wejigeeda waad ka dareemi kartaa. Laakiin hooyo Soomaaliyeed maxay samaysaa? Intaad 20-20 isu gurutaan, aad iswada ballansataan, aad hal guri isku wada imaataan, aad qaarkiin idin koo meeqab marsan, aad hooyadaas u tagee. Hooyadaas markaad u tagta, maxaa samaysaa waa? Gurigaa la galayaa, assalaamu calaykum, hooyade, calaykum salaam. ya shee fadhida iska xanuunsan tahay cidi gabdhihii kala waaweynaa wiilal kala joog walaalkood la dilay ixtiraam laguma soo galay gurigii soofaaga soo fariisanay hadii fadhi kala fadhi hooyada fadhiga haday fadhin sirta iska jeefta qolka kore iska fuush waad u gashay hooyo i dhigayso haddii kilibkan dhigaysan doonto yaa ama aad ka seesato waxa samayn please kilibkan u gudbi hooyo maxaa samaysaa marka waa bixi hooyada calool calool ku jeefti oo wiilkeeda laga soo dilay intaad guriga ugu gasho
aada waxaad weydiinaysaa ilaahay ha u naxariista intaad dhihileed. su-aashuga horeysaad leeda waxaa waaye, hooyoy wiilkaada ma ilmihii gaangsku ku jiro? Hooyoy wiilkii la dilay misee loo dilay? Ma la joogtay markii la dilay? Mee qaar ruuxay ahaayeen? Maxaa loo dilay? Hooyoy mar hore ma ka warqabtay? Ma daro uga gadi jiray? Ma hebel uga gadi jiray? Hooyo Soomaaliyeeday, ilmaha waa ilmaad adigulgaad ugu soo tirtay, waa kuwaad habeen walba la wareeganaysa. Hooyadaas Soomaaliya waxay tirahaa waranka ninka kugu suro in ninka kugu dhaqdhaqaajiya xanuun badan, kan kugu dhaqdhaqaajiya xanuun badan, kan kugu suro waba kugu suro kaa tagay, laakiin kan kalean kaa siibayna kugu dhaqdhaqaajinaya ugu xanuun badan. Hooyaha wiilkeeda la dilay xanuunsan aada leeda darogo. Soomaaliyay meeshaas politics ku galaysiin, meeshaas balaayo ku galaysiin, waa soo ordaysiin cuntada ma gurigii rafaadka tacsiida taalle aad cunto ku dhex cunaysiin, ku kor sheekaysanaysiin qaarkiin aad rata heegbada aad meesha ku balaangaraysanaysiin, heegbadaha ugu sheekaysanaysiin qaar waxaa samaysiin idinka oo hooyada xanuunsanayd kor joogtiin aad aroosi isu degtiin, ma fahmaysiin? Marka Soomaaliya waa dhibaatadeen waa badan tahay, Soomaali community waa iska dhib badanahay. waxaan indhihi lahay hooyadaas haddaad hooyooy aada uga tegaynin inaad caloosha usoo gubto ha u tegin. Hooyo wiilkaada see lagu dilay ma nooga sheekayn kartaa? Maxay ka sheekayne? Hooyo caloosha u xiran tahay oo eydab xanuunsan, maxay ka sheekaysaa? Waad baxday guriga markaad kusoo noqotay, tii aan ayda kusoo raacin oo malaha iska mashquulsaneed aad telefoon u qaadatay. Ma ogta hastiri Cali ama Cabdullaahi waxaa loo dilay? Haddaan soo ogaada tiri maxaad ogtahay? Maxaad ka ogtahay wax loo dilay? Ma qasabaa ninka la dilina daroogo lagu dilo? Ma qasabaa inuu wiilkaas masaakiinkaas daroogo ku jiro? Telefoona intaad qabsato aa waxaad leedahay wiilka Soomaalida oo daraad la dilaayay daroogadu gadi jiray, maxaad ku ogtay inuu daroogo gadi jiray? Maxaad ugu sheegaysaa beenta cunuga saqiirko masaakiinko ama la xiray ama la dilay? Maxaa u daba dhigitiin Soomaaliya? Wiilasha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida meel kastay ku arkaan way ka dhuntaan ayaga oo wanaag iskaga socdo ama ciyaalkala saaxiibadood la socdo. Hadday hooyo Soomaali kasoo horbaxday cunug Soomaaliyeed, hiq intuu dhaho gadaal gadaal u istaagaya. Maxaa yeele waa soo wacay hooyadiisa soo wacaysa ama aabihiisa wacay? Beenaa ka sheegee gabadhaada waxaan arkay shalay xijaabka siibatay, gabadhaada waxaan arkay geestaas taagnaed, adigana gabadhaada waa dhoobanaysaa, gabadha kalena waa ku digine, wiilka kalena waa ku diganaysaa. Aniga maanta kilibkeygan muhiimadda aan ka hadlay waxaa waaye, marka aad u tagto hooye wiilkeeda la dilay ama laga xiray, ha wareysanin waxa loo xiray, ha wareysanin dhibaato uu wiilkaas geysanin, korka ha ka saarin midaa guriga kuu joog, hadduu kuu yar yahayna yaa, hadduu adiga wiilkaada yar yahay beriyo soo weynaanaa. Soomaali waxay tiri yaa nafsi nafsi meel yar ma jiro jooga. Gabdhaha Soomaaliyeedan la hadlay aniga, nafsi meel ma jiraan idiilahay. Intaasaan idiin sheegaya ilaahay subxaana wa tacaala inta hooyo oo wiilka laga hooyo wiil oo wiil la dilay oo wiilkeeda la dilay oo xaloosha ka xanuunsan, ilaahay sabr iyo iimaan buuxda ha siiyo familkaas. Ilaahay sabr ha ku irsaaqo, annaga ilaahay sabr ha nagu wada irsaaqo. Soomaali ma noolo meel walba ay joogaan way ku baaba-siyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hay kuwa hadda noo herana ha noo badbaadiyo, kuwa ayaga la dilina jannatul firdaws allah ha waraabiyo, kuwa xabsiyada ku jiro ayagoo ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo maarata diinta islaamka ku toosay oo marka ay soo baxaana maxadarooyin jeedinaya ilaahay ha ka soo deysto. jeelka waa ognahay dhibaata ka jirta, balaaya ka jirta. ilmihii yaryaray oo hadda telefoon hadduu xado Soomaaliya waxaa lala xirayaa niman waaweyn oo ayaga gangastaryaal oo dembiyaal waaweyn soo sameeyaan, ilmihiina jeelashata waa lagu farxumeeyaa. Soomaaliya aan isu dadaalno, Soomaaliya aan isku soo ducayno meel kastoon joogna. intaasaan idiin sheegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.